lacag la'aanta igu kaliftay inaan xaafadda jaarka biyaha ka xalo si aan biyo u hela dee. Maryanay! Walaal biyo maad haysataan? Walaal saddex ishoo biyo maan aragan ugu noqon. Baan badumeey idin socotaa? Haa, habeenay dharaar way socotaa. Waa intee idin maxaa ku dhacay saddex ishoo biyo maan haya? Ma garanay walaal, walaal problem koneed weyn. Oneeda? Oneedu dee ma halkan ka goysaa? Ma halkaas ka goysaa? Ma garanay walaal, faktuura lagugu leeyahay. Faran laygu leeyahay ma jirto. Waan wada bixiyay wixii laygu lahaa. Haydii bal itag. Dee waan tagi doonaaba haddaba. Haa, bal tag. qofka si qarsoodi oo tuuga biyaha u soo gashada waxaa lagu taqsiirayaa 40,000 faran.